wasiirka wasaaradda warfaafinta ee koore waxaan leeyahay saxaafadda somaliland lagumay keenin inaad caburiso laakiin inaad horumariso lagu keeno xaqanta hoose aan maqlayna waxa weeye telefishinkan ee reer qurac baale iyo reer galool waxaasi wax qarinimadeena dhaqaya maaha wasiir waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda somaliland ee maanta waqtigeed isku gabagabada yahay inay telefishinkaasi xayiraada ka qaado runta wasaaradda warfaafintu maaha fiilkaagii ama maaha khibrad ugu horeyn haddaan nahay saxaafadda gobolka saaxil waxaanu cambaaraynaynaa xayiraada la saaray telefishinka madaxa bannaan ee c b a waxaanan xukuumadda somaliland ugu baaqaynaa inay telefishinka xayiraada ka qaado wasiirka wasaaradda warfaafinta ee koore waxaan leeyahay saxaafadda somaliland laguma keenin inaad caburiso laakiin inaad horumariso lagu keeno marka waxaa kugu nasiib daraa wasaaraddaadu intay horumarin lahayd saxaafaddii somaliland inay caburin iyo cagajugleyn maalin walba taagan ay ku soo rogto wasiir waxaanu ku leenahay arrintaaad samaysay waa khalad telefishinkaasi waa telefishin madax bannaan wixii sharciyaad ku haysatay ama nidaamina waxaad u soo martaa qaybaha kala duwan ee sharciga ee somaliland dal fowdaan ma nihina waxaynu nahay dal madax bannaan oo dimuqraadiya oo marka qof qof wax ka tabanayo oo u maro nidaamka sharciga marka waxaanu ku leenahay wasiir telefishinada iska xidhine waxaad samaysaa nidaam sharciga u soo mar markaad doonayso inaad cid dacweyso waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xayiraadda lagu soo rogay telefishinka c b a ama codka bariga africa adduunyada maanta waxaa ugu liita ninkaas yidhaahdo warqari telefishinkaasi wuxuu ka mid yahay telefishinada somaliland ama dhulka soomaalidaba ka howlgala waxaanu sii daayaa wararka jira ee dhaca marka telefishinkaasi dee caqli ma aha in wasiirka wasaaradda warfaafinta saleebaan cali koore ujeebadiisa kala soo baxo xayiraaduu isagu leeyahay ana xayiray waxa weeye telefishinkaasi haddii lagu haysto dembi uu galay waxaanu leenahay hay-adaha sharciga ama garsoorka waa inay iyagu dee arrintaasi eegaan haddii ay wax ku caddaadaanna waa in dee wixii uu leeyahay lagu qaada haddii ay waxba lagu waayona waa in xorriyaddiisa dib loogu celiyaa laakiinse maanta xukuumaddan jirtaa inay tidhaahdo telefishinka wararka sii daaya wararka jira ayaanu xayiraad saaraynaa sidaasi sax ma aha waxaanu leenahay aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa xayiraadda iyo xadhiggaasi lagu soo rogay telefishinkaasi waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda somaliland ee maanta waqtigeed isku gabagabada yahay inay telefishinkaasi xayiraadda ka qaado isla markaana ay xorriyaddiisa u soo celiso uga xunne ama aan cambaaraynaynaa xadhigga ama xayiraadda la saaray telefishinka codka bariga africa ama c b a xukuumadda somaliland waxaa leenahay telefishinka xorriyaddiisa loo soo celiyo xayiraaddana ha laga qaado haddii wax dembiyo lagu haysana hay-adaha sharciga ha la hor keeno haddii wax ku caddaadaanna halagu qaado waxay leeyihiin ama waxay qaranka galeen waxaanu leenahay si degdega telefishinka xayiraaddiisa ha laga qaado waxay ahayd wasiirku haddii uu telefishinka uu dhibaato uu ka tirsanayo ama uu dembi ka tirsanayo inuu nidaam sharciga uu maro oo hay-adaha ay qusayso uu ka dacweeyo uu dhibalo ka noqdo telefishinka loo istifaaco kadibna go-aanka maxkamaddu ay ka qaadato laga dhirsigo laakiin runtii waxaa nasiib daro ah in sharcigii dalku uu noqday sharci nin markaa awood isbadaya intuu jeebka kala soo baxo oo miidiyaha soo hor istaago inuu yidhaahdo telefishinka anigaa xayiray rusqadiina kala noqday anaa igu dhammaataa iguna bilaabmataa anaa ka dhibanaa anaa maxkamada anaa waxa weeye rusqad siiya anaa rusqad kala noqda runtii waa nasiib daro wasiirka waxaa leeyahay sacaadad wasiir waxaa tahay wasiirada nasiibka u yeeshay inay maanta madax ka noqdaan wasaarada aanay aqoon u lahayn runtii wasaaradda warfaafintu ma aha fiilkaagii ama maaha khibraddaadii ama maaha shaqadaadii codka bariga africa muddu xayiran yahay iminka sidaanu warku haynana dee wasiir baa intuu qoraal soo saaray yidhi waan xidhay marka telefishin ahaan laga yimaado horta waa ganacsi ganacsina qofka ama shirkadda haddii aan markaa dembi cad lagu haynin in la xayiraa waa mamnuuc wasiirka wasaaradda warfaafinta ee somaliland wasiir koore telefishinada madaxa bannaan ee somaliland iyo telefishinka qaranka inay isku mid ku noqdaan ayaa la doonayaa halkaad ka kabi lahayd oo aad ilaalin lahayd oo aad horumarintooda ka shaqayn lahayd inaad hagardaamo u geysataa wasiir ma qurux badnaa taariikhduna way isu qoraysaa maanta iyo berri waa la xisaabtami doonaa